macno kale ayuu yeeshay ama loo yeelayaaba kulanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland la filayo inay ku yeeshaan magaalada muqdisho xaaladii adkeed u eshalay shacabka magaalada muqdisho ay galeen ee go-doonka ahayd ee socodba loo diiday oo dadkii xanuunsanaa iyo ardaydii iyo ganacsigii iyo intii kaleba ay shaqayn waayeen waxaa la sheegayaa in culays kale oo dhibaato oo xoog leba ay tahay maqnaashiyaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo xilkaasi ama booskaasi ahaa mid ka mid a saamiyada siyaasadeed ee ugu adag xirsi iimaan oo ah aqoonyahan ku sugan magaalada muqdisho ayaa tilmaamay natiijo walba oo ay soo saaraan saddexda madaxweyne inuu yahay ama ay noqon doonto mid aan u cuntumin bulshada soomaaliyeed bismillaah marka koobaad horta waxaan rabaa inaan shaqaalaha iyo maamulka iyo madaxda raadi kulmiye aan u mahadceliyo adeega ay bulshada u hayaan kadibna waxaan rabaa inaan ka hadlo wejiga ay yeelatay siyaasadda soomaaliya oo shalay iyo maanta iyo saacadihii u dambeeyey sida muuqata ama soomaalida wada ogyihiinba dee marxalad kale guuraha lagu jiraa doorashon baa lasu diyaarinayo lasu hayay baryahan shirar badanaa dhacayay kiidhu somareeb one iyo two iyo three hadda waxaa muuqata facekii haddana afaraad inuu socdo mar walbo shir la galana bahashu siyaasaddu way sii maaratay murgaysaa waxaa ugu dareedba wejiga hadda soo baxay oo siyaasaddii soomaaliya isugu keenay saddex nimo ilmo adeera oo ummaddii oo dhan yani soomaaliya arrimihii soomaaliya ka wada hadlaysa bawshiiri soomaaliyana hal xubin isku ah soomaaliya sidaad la socoto qaab oo qabiilaha waxaa lagu qaybsaday oo shan beelood la yidhaahdo dadka qaarna u yaqaaniin four point five saddex nin oo isku xariga oo isheeg saamiga soomaaliya hal xariga ah ayaa waxaan ka hadlaynaa soomaaliya afartii kale way ka maqan yihiin banaanka ka joogaan ayaga la fiirsanayaa ayagiina dee maqan meeshii ay cadalgu ka aaday dad xishoo maayaan indhihii soomaaliya baa eegaya waxaa laga hadlaa uu arrin soomaaliyeed laakiin waxa weeye waxaa hadda laga hadlayo masiirka iyo ummadda soomaaliyeed maahane waxa weeyaan labadaa madaxweyne dood ay ka qabaan natiijadii kasoo baxday shirka dhusomareeb oo ay ka maqnaayeen marka ma ka yaro soo ma dhihi karno way ka yar tahay saddex nin oo madaxweyneyaal soomaaliyeed ah way go-aaminayaan masiirka soomaaliya waxa weeyaan oo keliya inay la qancinayo labada madaxweyne maamul goboleedo natiijadii dhusomareeb wax ka qaba waxaa laga wada hadlayaa waa masiirka soomaaliya oo hadda usomreeb laga soo wada hadlay ay labadaani ka maqnaayeen waxay ahayd hadii lagu noqonayo oo nimankaa la qancinayo shirka way ka maqnaayeen wixii meesha ka soo baxana dooday ka qabaan haddii lagu noqonayo oo ay tahay in arrintii laga hadlayo waxaa laga hadlayla wax arrin soomaaliyeed waaye wax saddexdoodu leeyihiin maaha wax qolo gooniyo leedahana maaha cid gooni oo hadda geel laga dhacana ma jirto oo la qancinayo ama gabar laga kufsaday waxa laga hadlaya waxa weyaan oo laisku qancinayo waa masraxaddii xaaladii soomaaliya waaye waa masiirka soobadda soomaaliyeed way maqnaayeen waa sax waxbay karteen sax weeye laakiin ma haboona mana qurxana saddex nin oo isku saami ah oo soomaaliya shanta qaybood hal qayb ka ah inay dhahaan haddana nagaa soo shirayno soo qancinayne inta kale hana la sugeen oo banaanka ah naga fiirsadeen arrin aad iyo aad laba xishoodo ay tahay weeyaan laakiin laftirkooda ninkiyaasiyo oo soomaaliya oo ummadda yani ka raba iisheeg raba inuu mas-uul noqdo mas-uul loo aqoonsado oo yani soomaaliya o dhan yani mas-uuliyaddii soomaaliyan hayaa dhahaya inuu laba nimo kafamila oo meel gooniya la galo in arrimihii soomaaliya ka hadlayna isku qancinayna inagu wax uma loo sheegan umaahan wax caalamka yani dad xataa aqalgooda foorno looma sheego waa wax shaqaynayana ma ahan laakiin waxaan ka araba xirsi imaanow labadaa madaxweyne waxayna abuureysaa yani qalalaasho siyaasadeed iyo weji kaloo siyaasadeed ay bixinaysaa tafsiir kala la bixinayaa oo hadda muuqda haddii hadda kuwii kala dhahaan
سدح نحن وسكبينا أول هذا الشيء وشيء حلقة الجيران نقول يعني أول بودو وحلق أبور مكرتوي كعبونا كذا مكرتوي نتيجة مرك اللي جرب وكلن كان جارك دعي دونا oo ay yeelan doonaan madaxweyne maxamed abdullahi iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada puntland iyo jubaland ka hor waxa jirtay kulamo kale oo arrimo siyaasadeed oo talo iyo wax isu sheegid ah oo ay labada madaxweyne maamul goboleed la qaateen saacadii ugu dambeeyay madaxweynii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo kamid ah madasha xisbiyada marka soo door kale ma jiro dhinacyada kale aad u hadlayso soo halka kama joogan siyaasadda okay ee ayda rasilkeeda weyn weyn wataa waxa weyn waxa la siyaasadda farxo oo baasha mu soo taay ayay inta ka dhigan marka uu jeedan waxa inay san qab lahayn uu jeedan iyo waxay rabaan inay indhaha ku duufaaliyaan indhaha eegaya shirkooda fiirinaya baldaqankoodu iyo dadnimadoodu inay yaanay sidaas ku wanaagsan yihiin saddex nin oo isku jufa ah oo hal xariiq isku waafsan ta qaybood ee Soomaaliya ka kooban tahay wayadana wax lagu qaybinay shan yaanay shan tii qaybood hal xariiq niman isku ah oo saddex nin ah inay dhahan arimaha Soomaaliyaan ka hadlayna ishu way eegaysaa oo dadku waa la eegayaa dadku inday wadilayeen dadku wada aqli ودودخ حام قطعيد والبنا ويأكتهي سامي جيد قطل بديان بيهين واسوغو كان هلو لاتانا وعيد هذا يعني مرتبه ما أهم لكن خلمضان هذا حتى الشيء ما أنت للي ياسي يو عدنان عبد الشكور يو شريف حسن يو للي ياسي وبوريس وقارين يعني سيدة أكبر سياسة سيدة عبد البرهام شيدة هو فهم ايو تدكنا هو يفهم الكلام بوريس وقارين واي او اه ان يعني حوال لمعييو saddex adeen kulankooda oo soo hor ka dhicin oo xoolaha meelo la soo marmaro way oo la yiraahdo dadka indhihii eegayaan waxa ay laga iska sii jeediyo oo la yiraahdo kulamada qolal kooleeyay la kulmeen hebeeri la kulmeen waaya markaas micna sanay mayso waaya markaas tan shalay saa waxa ugu tahay labada ee kontoro dalcad is gooye iyo magaalada dhan oo shalay waa buuxay ahayd banda weeyeed dadaha ma jirin wali sidii abandagu u jira oo dadka wali wala kala xiriyay waxa intaas loo sameeyay waxa weeyaan waa saddex nin oo isku difaac ku shirkooda waxa la ilaalinayaa amni maana waxa laga baqayaa dadku aanay ka cawan kacdeen ku dhacaayay waxa ciidamada meelaha loo gaadinayo waaya marka yaa weeyaa cidda leh mas'uuliyadda in ay maqan yihiin madaxweynayaashii kale ma waxa qaadanaya dadka maqan ee madaxweynayaasha dowlad goboleedada mise waxa qaadanaya kuwa hadda yimid ee Puntland iyo Jubaland mise madaxweyne farmaajo ayaa qaadan doona mas'uuliyadda wixii ka yimaada hadii fasiraad qaldan laga bixiyo kulankan dhici doona caawo iyo maalmahan oo mas'uuliyadda looga sinna mid koowaad waxa qaadanaya farmaajo qaadanaya oo dimuqraatiyada Soomaaliya waxay dooratay farmaajo ay dooratay madaxweynuhu dooratay asaga kursiga Soomaaliya ku fadhiya oo taas looma sinna mid koowaad wixii caqabada meshad ka yimaada cawaaqib xuma ah iyo wixii dib uga yimaada iyo qalalaasi ka dhasha farmaajo qaadanaya dadkuna inay indhaha qabsadaan ma ahan masii kursigii hadda kuraasti qayb kamid ah shalka asaga shal saaran oo hadda kursigii beelaha Soomaaliyeed beel kamid ah kursigeediisa ama qaysiga oo ay shirarkan inuu go'aamiyo waliba kii fulinaya ah isaga ku fadhiya falka uu saartay ama jeerku u gashaday oo ma sidii u taqaano maya isaguna muxuu rabaa inuu kii uu kiishii ku shaqeysto kii kalena asaga saamad u haysta waa ma santa wuxuu diidaa inuu shirka la sheergeeyo inuu aydiida la wadaago diidaya dadkuna dad aqli maahan way marka xirsi iimaan waxa way madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi wuxuu u dhaxeeyaa umada Soomaaliyeed qabiil maaha marka loo eego waxa waajib ka saaran yahay cid kasto tabasho qabta inuu qanciyo han noqdaan kuwa isku beela ama han noqdaan laba ilmo laba wiil oo isla dhashay ama ilmo adeer han noqdaano ama isaga ku jifa han noqdaano madaxweynaha wuxuu u taagan yahay umada Soomaaliyeed oo dhan markaas oo dastuurka iyo awoodiis u siin maayaan inuu qof kasta oo tabasho qaba oo qanciya oo aan arintu laga dhigin qabiil okay waa sax waaye inuu dadka qanciyo xaq loo leeyahay laakiin markii runta loo hadlo oo arinta jirta si sax loo eego
madaxweynuhu saamigi yani Soomaaliya saami kamid ku taagan yahay ee shanti qaybood qayb kamid uu ka yimid uu ku soo aroraa ee labadan kaleena iyo asaguba waa isku halu hal xarig bay isku yihiin xarigi kale ee sheerka mid kamidana isaga sal saaran ama jeego ku jira ee hadii ay tahay inuu labadan qancinayo waa labaniba maamul goboleed yaani oo hadda anigu yaani ii sheeg maxaa loo qabtaa malee laakiin shir baa dhacay shirkiiba wax ka qabaan in la qanciyo xaq u leeyihiin sax waayay maxay ahayd markii si aan madmadu u dhalan dadkana aan shaki iyo mugdi loo kala gelin in madaxdii kale loo waco saddexdii kale loo yeero shirka ka soo qayb galaan lagu noqdo wixii laga wada hadlay meesha nimankan ay shaki ka qabaan la qanciyo iyadoo la wada joogo la qanciyo laakiin nimankan la rabo in la qanciyo nimankan la rabo in la qanciyo dani iyo axmed doobe wax gooni isku ma haystaan wixii madmadu ka qabaan waa doorashada yaani 2022 oo dhabo in hadda la galo oo la sugayo waa wax Soomaaliyeed wax ayagu ay leeyihiin maaha Puntland iyo Jubaland wax gooni kama maqna oo shirki lagu noqdo oo dadka shakiga iyo mugdiga aan la gelin meel kaliira maani cadeyn iyo wax cad in lagu wada hadlaa rabaa madaxweynaan nahay laba nimaaran arrimihii Soomaaliya kala hadlaya kursigii baawur sheerinka beeraha kale u ahaayeen jeebku ugu jiraa oo miiska inuu yimaadaan diidanahay magacaabi maayo waxba loo sheeri kara maahan dadkii hayna way joogaan anigu haddii hadda laygala tashanayo si kalaaba oran lahaa laakiin ayaga aqligooda waxay isahayaan la arkayaa oona lagu xisaabtamayaa layskaga aamusi maayo laban saddex nimo isku jufaa wiilaha Soomaaliya kooda hadday ma dhaan wallahi laga aasiya laga aamusi waxa la aamusi darnima waana ceeb ay iyaga naftooda caadi ku tahay berrinta waxay dadka u sheegayaan hadii dhibiyado oo qaxdo ka dhaco oo laysku xumaado oo shaki yimaado oo hadda arrintu ay gadaal u sii farto yacni ay lagu ula sii baxdo ama meelo kale u sii dilaacin maxay dadka u sheegayaan ay ku qancinayaan hadda ma waxay dadka u sheegi karaan innaga arrimihii ka wada hadlayna Soomaaliya isku xadigna waa nahay afarta kaloo gol loo kaadiya annagana suga masiida ka oran karaa ma oran karaan Xirsi Imaan ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah qoyaanada magaalada Muqdisho wuxuu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya si gaar ah wuxuu isdul taagayay go'doonkii adkaa oo ay shalay shacabka Muqdisho wajaheen iyo kulanka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Jubaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo